hay'adda taydhowrka Jubbaland ayaa maanta duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada hoose ku gubtay raashin ay tayadiisu hooseysay oo gaaraya in ka badan 2000 oo kiish oo bur ah. Hay'adda taydhowrka Jubbaland oo ah hay'ad u xilsaaran hubinta tayada alaabaha soo galaya Jubbaland ayaa baaritaan ay ku sameysay burkan oo ka soo degay tagada weyn ee magaalada Kismaayo, waxay sheegeen inuu ka hooseeyay halbeega taydhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Agaasimaha hay'adda taydhowrka Jubbaland Ibraahim Abuukar Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyay raashinkan ay maanta gubeen. Waxaanu joognaa dowladka magaalada Kismaayo, maanta halkan waxaa ku gubeenaa bur gaaraya 202 kiish. Burkani waxa uu ku soo qeeyay intuu u soo socday magaalada Kismaayo. Kadib markaanu aragnay burkan inuu yahay bur qoyan, waxaanu u dirnay Sheybaarka. Sida wada ogsoonahay, waxaa jirto shirkad markaasi sharciyad u haysata baaritaanka badeecadaha Jubbaland soo galaya, kuwa lagu sameeyo Jubbaland gudaheeda iyo kuwa ka baxaya intaba. Sidaas darteed, baaritaanka markaa ku sameynay kadib burkan, waxaanu ogaanay burkan inuu ku hooseeyo halbeegga taydhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaasina uu waxyeelo u geysan karo caafimaadka dadka iyo dunyada ku nool dowlad goboleedka Jubbaland. Maantana halkan ayaa waxaa ku gubeynaa burkaas. Ma ahan markii ugu horeysay ee hay'adda taydhowrka Jubbaland ay gubto raashin ay tayadiisu hooseyso ama dhacay. Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, Kismaayo.